kulankan aqoon iswadaarsiga oo maamulka degmada Kismaayo uu u qabtay dadka deegaanka Buura Guduud oo shan maalmood ee ugu dambeeyay ka soo cunayay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose isla markaana dadka deegaanka si lagu baray qaabka ay ula qabsan lahaayeen hanaanka dawladnimada maadaama dadka deegaanka Buura Guduud ay in badan gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab balse ay xilligan gacanta ku hayaan maamul goboleedka Jubaland ayaa maamulka degmada Kismaayo u istaagay sidii dadka deegaankaasi oo ugu sameyn lahaa isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale nabadeynta deegaankaasi aqoon iswadaarsigaano maalmihii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Kismaayo loona qabtay dadka deegaankaasi ayaa waxa maanta soo xulay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timijil iyadoona intii ay soconaysay munaasabada xiritaanka tababarkaasi ay ka hadleen qaar ka mid ah dadka deegaankaasi gudoomiyaha ku xigeenka degmada Kismaayo dhinaca Sanbare ayaan joognay bulshadana aad ayaan isku fahanay waxaan ka faa'iidnay dadkii bulshada isdhexgalkii aad baan u mahadsan tihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa idin salaam dhammaan intii beriga oo waxaan ka soo qayb gashay seminaarkan intii soo abaabushay buu mahadsan yihiin dhammaan annaga seminaarka waa ka faa'iidnay aad iyo aadan ugu faa'iidnay macnaha waxyaalo fara badan oo aniga aan ogeyn amba aan ka siinin ayaa naloo sheegay maxaa jira annaga haddii baadiyaha iska joogno tuuladaas baadiyi leewaay baadiyahaas aan iska joogno dowladdu ma kuma qabno Al-Shabaab aan gumaysigii Al-Shabaab hadda aan ka soo baxnay dowladda anaga bixis alxamdulilah rabbil caalamiin haddii seminaar aynu furtay seminaarkiina waa ku mahadsan yihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أملي جا عبد الله عبدي عبد الله جاب يسدوا كلا قدوميها دقمدا كسمايو إبراهيم محمد يوسف تمجلع أو قدام بين كلن كصوحري أي حسين دتك ديجان كبول جدود أي حق رهاين إن أي هلان أقول سويدار سكوا دندنا عن بعض يسدح قل كبول شدا إذا مر كاسنا ما ملك دقمدا كسمايو وحل كان دنينا يو إن دتك ديجان كاسو أسمى يو قبيها يكش قاين لهاين ما ملك ديجان كاسي إسكولاد بلعد الصالة marka iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda deegaankaasi maanta ay taariikhdu tahay 5/11/2017 waxaan halkan ku soo xireynaa seminar muddo 5 maalmood ah ka socday hotel tawakkal oo ay degmada Kismaayo soo qabqabisay loona qabtay tuulada Buulguud bulshadeeda kala duwan insha Allah taala seminarkaas oo ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo dowlad wanaaga waxaana seminaarka soo qaban qaabiyay maamulka degmada Kismaayo insha Allah taala waxaana loo qabtay dadweynaha reer Buula Guduud waxa waye waa ku faraxsanahay runtii in halka seminaar la idinku qabto inaad wax ka barataan inaad ma aragtay degmadiini iyo idinku isbarataan iyo dadweynihiin waa ku faraxsanahay waxaan filayaa inay muddo hadda xoogaa ka hor inay suuroob jireen arintaas laakiin maanta waa suurowday ilaahay idinkiis marka inaynu isla xariirro inaynu iska warqabno inay idinku isku xiraataan reer Buula Guduud waxa la rabaa inay idinku isku xiraataan inaydan u kala dhuumar oo qaar hoos kala shaqeyn qolyihii markii hore idin la joogay waxa la rabaa dawladdiina iyo dadkeena inaad aamintaan laba labayn ma leh haddaad aaminsantiin marka la inla soo noqoto horo ma jirto markaan waa la dhamaanayaa mooy lama soo noqonayo asi kastaba ha ahaatee maamulka degmada Kismaayo ayaa waxa uu muddooyinka ugu dambeeyay wada qorshayaal uu ku ballaarinayo nabadda iyo isdhexgalka dadka deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose kuwaas oo ay ka mid yihiin dadka deegaanka Buula Guduud ee maanta loo soo xiray aqoon iswaydaarsigan Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Saab magaalada Kismaayo